I put the question that this assembly adopts the report of the committee on appointments on the vetting of Mr. Hashim Musa Yusuf, nominee for the position of the deputy governor, Wajir County, laid on the table of the assembly today, Wednesday, August 18th, 2021 at 2:30 p.m. For as many as of the same opinion, say aye. Aye. For as many of contrary opinion, say nay. The ayes have it. Kali vetting ku agaajini Mr. Hashim oo deputy loo soo magacaabi Wajir County deputy governor ee waxaan maanta in aan qeyjina hadana in aan galabta ka hadlayno ninka asaga hay qoritaankiisi oo baarlamaanka maanta la geeyay oo la mari oo saacadan wixii ka dambeeya dhaarin uu sugaayo Ilaahay iraha laakiin Hashim la qoray oo baarlamaanka maanta aan marini wixii ka dambeeyay 8 saacii bar baarlamaanka hoose ee Wajir waxaan isku weeymaanay in maareekta aan ansixinno macallin Hashim Musa Yusuf oo barasabka Wajir uu soo magacaabay deputy governor in loo magacaabo runtii arinta ayda waqti dheer ayay soo socotay maanta alxamdulillaah waa gabagabadeeda ayaan maareekta isku weeynimid waxaan jirtaa إلى معلنكا، His Excellency هاشم حتى برلمانكا سير رسمي وأنسحي إلى ديبتي كافنا وجير وكنقطة سير دكسون تيم الرماعة يجي والرماعة معركة شرعية أو تهاي وقت هي اللي بتحي كافني هرو كافنها عصام أما برسة عصام His Excellency أحمد علي مختار إنه صوم جعبي هاشم موسى يوسف أو هاي معركتي principal ka ama gudoomiyaha iskuulka Ahmed Liban secondary school ninkaas oo maanta doodi ama report ki committee da markii ay keentay aan ka wada hadalay ka doodnay iskuul raacnay anaga oo dhan inuu yahay nin maqul ah nin maarekti aqoon leh nin maarekti experience ama horan shaqooyin badan u soo qabtay u yahay oo ina tahay inuu ka soo bixi karo shaqada uu magacaabay barasabka Wajir And I also say thank you to His Excellency Ahmed Ali Mukhtar for seeing the importance of appointing or nominating Hashim Musa. Hashim Musa has been nominated from a wide pool of other applicants. He was seen to be fit and he also recommended the same. The vetting committee has approved his nomination. And he also, as a house, approved that report.